بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملك استوى نقد داون إنسان هل كان هو تلفيشي كأريال حرونتي سمعت هذا برعوك نسوا دواد برنامج ك فجارها فنك يسوع أنت أو إذا كي ما دعا على أبو مقالة برعو برامج كان وحين كله فقنا أنت بدن سوق أنت صوماليات وحين كل صوم ارتقى أدنى أبوانه يسيدو كله فنانين برامج كان داود القلبته وحا يقوم ارتيا أبوان أحمد عبد الرحمن بره أحمد قليل له كما قعدير وأبوان داير أن سودو كنا سودو إريل تي في برامج كان مرتدى فنك يفقارها أنا أبدًا خو سلام يا سحبيد محمد حسين محمد موتو. أنا كنتي أبدًا أوفر حسنة هاي مانتا إن أنا خصوصا قبل برنامج كان أدي قصة مرتقادين تي في كأريال سناسي دوكر أبدًا خو سلام يا مدى حديثي ما ملكي سي شغالي سبا أنا أبدًا ما سنتاي أنا ودوه أنا أبوان أنت هنا برامج كا الجدجلين بالمركب كواد واحد نقول رتا تاريخنا ضاء ما دام نبدأ نيرات هاي كلي واندريمي يا يو ودونك وضع صبتي لكن هيركع وحبر الشيء هالك كل رأسية ويدا كهوا نود المر أنا أبدا ما هتصنت هاي ما حد سؤال شو سؤال سؤال مهمة وحان ده شيء سنة دي يكون سجل بقول سجل عشان تي بعد ده شيء سنة كاس ده شيء وحان كل ده شيء ميجا كونفيد قبل كسول ميل ميجا كل ده شيء مركا هالكاس دجمل يا ذو حش أو هوست ما ده قبل كسول ده كونفيد أيام كبيرة أبي تعلمتها القرآن الكريم كبهانك كبلاوي انت كبعدي وحان هيركي واحد برشي اسوي بتشي مقال الله سعانه حرطو قبل كسول هل كاسان كبلاوي دكسي هو صدحة يقولون سيقول بدكسي سكندر دكسي قصري ايقا سيسمع علم ري سكندر سكول هادنا موسيقى سكندر سكول يهدو اسلقاسان كي قلن جيبي امنكا وحان تام عدي او بدشي عن كوضا مقال بورمي قبل كاوضل جامعات كم إذا جامعات وقف عوين سومار الله أنا مروك سومار ودكتو عمود إنفرسي جامعات أصلا كوب العربي هيركا عبرشة كسي وطي وطي أدود ما سنتي ما دامت مرتيها تاي من سوينيها تاي ما حسيت حل يجيك وجور رسالة دواتينا وحوري كرت أنا سيف عم بروح حسستا وحفلة يا أنا هيد تاريخ المركز كذي شنو يتم صنعه؟ ها إمك وحان كذا ها لو لا تجرب مركز تاريخ شنو يتم صنعه؟ كذا أنا أبان ترى يمين أنا ما نسيها أنا هي وحنا عوري كرو قمنا تري كرو كنا من نقول كرو بحر سودان تصور مرده. وطاي أبوان سودان تو طب بقف بقوة ماذا؟ قابك كدوني هبك السوغانيت كوقفك قلت ما ضل هبك بعد السوغان تبع لو رح عنكنا سومالو وحي ترى هذا كل السوغان تو واحدة كنتي يهول كنتي أنا هو سوغان تا وحي يوصل كشيء سبعة هدا كنتي سيارة حاسو كله أول بعض السيارات كم إذا مركا كفاية من الأهان بسوغان تا يوصل كشيء سيارة مركا أنا يوتي بسوغان تو هدا لا شيء كرتاه فهم لي كم ما إذا هاي أبوان سومالد أنت بنو بكران سومير كستي شوكته أبوان إسماعيل مر علمي وكم إذا ها أبوان أنت سومالد كو وقف عوين حل لي هراء أبوان أنت شرتين أها أيا كم إذا فهم لك مرك هالك يسوعان تو أنكله حيرة أو فهم لك أوجنا وطيب أنت بدن حتى رسالة قوية ضخمة مسؤولين كان. أنت بدن مسؤولين كان أبنا هاي قوية صدق روان تريا لكن مسؤولين كان أبنا. مسؤولين. ها أنت بدن. واضح بدن ما صدق وجوه رسم ما كان عايزي يعني جاي داود يا شباب أنت عاوق كبرن تفيش كأريال النص قبل نسي ما جاي هذا ما. تحت أنا النص قبل أيوة يعني ما أنت وحل يا لا تحت هو جانب لي هذا إن هو جانب مركان لي هاي حنك ولا هو جانب ومدات. عد كاره هو أنك تعمل يوم تشرتو، عد كاره محكي كشيء يوم تشرتو، لكن سوى هجان ونوع دوم مع هذا، فتحدا هجان بالله هذا. تحدا وتحدا يجوه الرئيسي، عن حلقة السجان تبي لعبي، عن عريه. نسيبوناك بين أي تهينا ما أنت تفيق أري اللو داقو، تحدا يجوه الرئيسي، عن عريه. وتحدا سي إن هجان
iyo haweenka da'da yar leh Axmed aynu kala baxno. Dan baan u arkaa tilmaanta, wixii togan aan ku taabto, wixii taban aan ku tiirsho, wixii dul aleela keenay ku sheego wixii darsay. Dadkaygana aan dareesho dantooda iyo horumarkooda, wixii dulliyana ka qaado, dagaal adag aan ku qaado dab iyo baaruud lahayn. Dareen maansana ku sheego anoo dibnahayga maalin dadkoo kala baadiyooba inima dayr ay samayso dakana gaar ay meloogto dugsigii nabaddii ka taga dugaagoo kala noqdo iyagu dayr kala galo dantoodii dhinac ka mara dareen baan kaa qabaa dan baad iga leedahiyo danaan hadalkeed la garan dan baad iga leedahiyo dagaal baan kaa xigay danaan hadalkeed la garan hoggaan dulliyaaba keenee dadkaygu ula ogow dareenkiisana lahow daymada maansada u fiirso dadkoo wada hayba hoo daryeel guud wada lahoo dan gaaraba aysan jirin dembina aan kala ganayn dagaalina aan dhex marin dunuub iyo xumo ka dheer dacwiga aayadaha qur-aankii intii diinteen taqaan ka daalacda dunida maanta wixii dulliheeda saaran ka daalacda dunida maanta wixii dulliheeda saaran sidii diinteennu sheegtay dunidu ay kuu og tahay wixii duulaanka waday dadkuna kaga baydhaya dadkuna kaga baydhayaan hoggaan daacadaaba keenoo dantiiyo samihii yaqaan dadkiisuna kula socdo dulmiya eexdana ka dheer ma raba aan doonahayn inuu duulaan galo dadkiisuna kala dhinto dugsiga nabaddii buro hannaan dawliya dastuur iyo dantii guud aan dayicin wixii diirnaana mooye damani aadmigu ka helin intaasoo daahiroho dulicda maansada ku sheegay hoggaan daacadaaba keene dadkaygow ilo ogow dareenkiisana lahow diriirta aadmiga ka dhow intii dulin iyo xumaana dilaac qaran iyo dilaala dibinta kuu ruugayo iniba aan dayinahayn dareen aan siinahayn daruurtiiyo doogayo nimcada daayan uu baxshiyo dadkuu rays wada dugoo dabkiiyo necabdaayaco dantiiyo raba dowladdee aday doorkaaga tahay iyana kuu daynayaan ma raba kuu duuxayn adigu dilalada ka dhow duulaan dulmigay ku qaad diintuna ma xumayn qur-aana diintuna ma xumayn qabiila qur-aankaa sheegaye wixii ummaddeenna qoomiya qabyaalay jirin diintu qabiil waxba kama sheegin waxay maagtay diintu oo ay tiri waa waxun qabyaalad marka diintuna ma xumayn qabiile qur-aankaa sheegaya wixii ummaddeenna qoomiya qabyaalayeena jirin duufaanada jaanka iyo dabeyluhu yaan ridin dadkaygow kula hadlo dawgii nabaddana iftiinsho dabuubta maasaan ku sheegay intii aan dayr bidee anigu aan doonaye adigu daacadii ahow dareen gaaranaysa waa tahay abwaan axmed maansadaasi hoggaan intaasi aan kaga soo laabano waxaa tahay waxyaabaha inta badan aad jeceshana wax ka tiriso maxaa kamid waxyaalaha inta badan aan ka hadlo horta abwaanku wuxuu ka hadlay inta badan qofka aduu abwaan yahay deegaanka uu ku nool yahay meeshu doonaba ahaado xaaladda ka jirta iyo dhaqdhaqaaqa bulshadiisa markaasaad gabay tiri kartaa ama maansad tiri kartaa ama wax tilmaami kartaa markaad ogaatid xaaladda deegaankaaga ka jirta iyo dadkaad ku dhex nooshahay hadba marka waxyaalaha abwaanintu ka hadasho anna aan kala mid ahay waa intaa un maxaad kale haysaa inoo soo qabanaya waxaan inoo soo qaban karaa sidoo kale suugaan aan xilli saa u fogeyn muddo aan fogeyn aan tiriyey aan curiyey waa maansil loogu magac daray ammaan suugaaneed waxay ka hadlaysaa suugaantu door ma ku leedahay bulshadeena misukuma leh dhaqan ahaan dadkeenna ma u wacan tahay waxaynu hanti u leenahay ma tahay suugaantu ma tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dadka soomaalidu meel kasta joogaan ay ku faanaan marka tixdan ama maansadan waxaan ka tiriyey suugaan baan ku ammaana kaga hadlay ha suugaanta laftirkeedaan ammaanayaa oan leeyahay suugaantu waa wax ummaddeenna qaali ku ay qiimo weyn ku leh suugaaneed ha sawga suugaanta hiddadhowrka dhaqankeenna hibashaan u leeyahay dhe waana haybad mawlaa dhe hantidayda qayb weeye ma hibeeyey abidkay dhe hanti aan difaaciya dhe waa haybad meel taal dhe hareeraha ka joogaan dhe kuwa huray nafdoodii dhe hubka oo dhacaya dhe hilac baxaya weeyaan dhe hantidayda qayb weeye ma hibeeye abidkay dhe huga xidhashadiisiya dhe hubaal noloshii weeyaan dhe hareeraha dalkaygana dhe waa lagu hirdamayaa dhe ugu rooba weeyaan dhe aan laga hilmaamayn dhe hantidayda qayb weeye ma hibeeye abidkay dhe halkastoo adduunyada dhe aan hayb ku leeyahay dhe waa laga helayaa dhe hodan bay u taallaa dhe waa lagu hadaaqaa dhe agarli isideedii dhe hantidayda qayb weeye ma hibeeye abidkay dhe hamigii gumaystaha dhe hanti boobka kii waday dhe holac iyo dabkii shida dhe hadda hadalka suugaantu hal abuurka gabayaagu hal weyn buu ku leeyahay dhe oo loo hubaataa dhe hadal aan ka taagnayn dhe
hantidayda qayb weeye ma hibeeye abidkaydhe hiddaheenna sooyaaldhe ilaahayb ilaahaybdhe huraan waalidiinteendhe hooyiya awowabadhe ilaahaybta aabbahadhe kuway hayb wadaagaandhe hiddahooda weeyaandhe inaguna halkoodiidhe ma hilmaamin abidkaydhe hantidayda qayb weeye ma hibeeye abidkaydhe kalahayn rag hadimaysan hiilkii walaalnimadhe higa saxan sameeyahadhe undhuraa ufiishahadhe isku soo hogaanshahadhe kuwa hoyiga suugaanta baa lagu hagaagaadhe aan hawl u marahaynhe hareertooda taallaadhe hada gabayga hantidayda qayb weeye ma hibeeye abidkaydhe hada gabayga hadalkayga waan soo handoosadadhe hadalkayga badin maayo hadalkayga badin maayo halkaas baan ku hadhayaadhe hal yaroo dardaaranadhe baan soo hadlanayaadhe hiddadhowrka dhaqankeenna halganaan dhammaanaynde hirwacan samayntiisa hawsheenna weeyaandhe inay hogahogaynaadhe hadalxumi ka dhowrnaadhe ku hareeraha ka joognaadhe wixii aad mahlabsadadhe higsitii sarraysiyadhe hawo sare u yeelaadhe awal axmed waxaan isweydiinayay goorahanba kulli waan arkaayo xilli aad ku ciraysata maad gaadhin marka daadaba leeda laakiin madaxaaga dhinac ka mid a ama qayb ka mid a ilaa iyo shaarubaha raacsan ayaa ciraneh marka waa erada laftirkeeda fir bay ka mid tahay sidaa suugaantu ila socoto ay heredity u tahay waxaa la yidhahdo hiddo bay iradun hiddo u tahay qaybtaasaan marka iyadana ka wata aa waa ku dhashay oo ku garaasaday anoo iyadoo barbarkaasu cad yahay inta aad sheegtayba marka waa ku garaasaday marka waa ku dhashay un saasay ilat waxaan ku siisa qanaa guntii gabagabadii barnaamijka haddii aan kuweydiiyo jacaylka weli baan ka tiri ha maanso ka mid a maansooyinkan aan maanta wadan ka jiray adu wax ma jeclaato weliba jacayl haa ha laakiin kayga waxba kama tirin kaaga maha lakin ha kayga waxba kama tirin waay axmed mar adaa tiri jacaylkay wax kama tirin bal maansada kale aa jacaylkan ka tirisay mara si guudood uga tirisan umaymaya ha maxaa la dhaha magaceeda maxamed tixna waxaa la yihahdaa bilan waana tixaa kamid a tix kamid a taxaa ugu muhiimsan taxaaan tiriyey tixdan waxaan u tiriyey inaan aan saaxiibanahay oo kamid a dadkan soomaalida marka inankaa iyo gabadh jacayl dhex maray ayaan ka curiyey tixdan isagina xaadir iyo hadar iyadana xaadir tahay oo qiso jacayla marka qisadan waa qiso dhab ah oo xaqiiq ku salaysan awaanada waxna malo awaalba u sameeyaan oo waxay dhahaan wax malo awaalba usoo qaataan waxna wax xaqiiq ku salaysan markaa tixdana waa tix xaqiiq ku salaysan inaan aan saaxiibanahay iyo inaan jacayl dhex maray markiisa dambena aan sida loogu talay kolka ku dhammaan baan tixdan ka sameeyey beydkii darwiishka iyo baradii taleex iyo buuhood la bariyo booc ama agteediyo balliyada xareedale boor ama barwaaqiyo beer iyo baraawo iyo burcabaalaheed iyo balad hawo iyo boon bilantii ku noolayd bilowgii jacaylkana baryaa aan jeclaa jiray ugu boqortay caashiqa inta badan bogayga iyo beerka iyo wadnaha iyo barta dhiigga qaadiyo xididada burqanayo buucaalo oo kaliya ka samaysa booraan soo been imay oona wixii beri ahaa jiray baclantii jacaylkana soo baabah may noqon ballankii kamay bixin bohol dheer kumay ridan oo baabah may noqon waxaan baahi kuu qabay barya aan xanuun iyo bannaanada la jiifo baadigoob naftaada iyo baaqaan dhammaan iyo bilan aawe aan idhi ba'da gabayga hadalka iyo waxba yaana badino bannaanada calaacali ber hore jacayl tegayaana baafin abidkay bannaanada calaacali ber hore jacayl tegayaana baafin abidkay inkastoo barwaaqo iyo ballantii jacaylkana aad burisay adiyo baabi'iisa keento ku bilowday baarjimin anigana bayaan iyo baari la yaqaano buunbuunin mooye weligeena beecjamin bartii uu bilow iyo biqirkiisa joogiyo bartuu galaabta yaalaba biirintiisa mooye kuma baaqin bololka bidhaantiisa aragnaa kuma baaqin bololka bidhaantiisa aragnaa beri baan ka ahaytaa barta ayu xumaantiiyo boogta milalka keentiyo kala baadiyowgi iyo birilaqa jacayl iyo budh aan laga kacin iyo baaba oo dhammaantii adigaa barwaaqoy baashaada yaalla adigaa barwaaqoy baashaada yaalla dumarkaa baroor iyo beerla xawsigoodiyoba ee lagu yaqaanaa marka qoys burburo oo bara caashaqeed oo budhka uu dhargayo lagu kala baxayee bartii uu jacaylkii beer wacan ku taanaan lagu beera deebaaq raggu taama baydado baabi'id jacayl iyo ballan lagu hungoobiyo hadduu qoys burburo iyo boqol sano jacayl jiray duufaano baase baddu ayba qaadaba bootaanta boodhka iyo barhoroka guur iyo laga dhiga bukaan socod
bilaabay inaad hadal barantankiisiyo bacda gabay hadal barantankiisiyo bacda gabayga yaan badin kuu baaqin adiyo kolba booqan boogaha beri hore biskoodiyo bara caafimaado lagu kala badbaaday bilaabay inaad ilan kala boqoole kala baadiyowne biil aan dhammaan iyo duco lagu badbaadiyo waxaan idhi bayaan qura baradayda sugan ana baydkaygii bara udugu yaalloo bidic iyo wanaag bal barwaaqadu ku badan tahay banaanada xareed iyo biyuhu ay dhex jiifaan bilaan ay ku noolow gadcadaaga odayga iyo nimo jira guyaal badan gacalayu ku soo don golahaaga joogsaday guddi wacan laguu saar gacalkaana kuu garay geel badan lagaa bixi galbis iyo aroos iyo gaaf aan dhammaan iyo golo lagu ciyaaro gobi ay timaado oo geeraar la ysku dhaafsado geesaha dalkeennana gurmad uu yimaado geesaha dalkeennana gurmad uu yimaado guumays agteed iyo garhareer iyo hawd garhareeri iyo hawd kuwa jira galbeed gudan ilaa gudan nugaaleed gacalay inaada gudigoodna geeraar guul aan dhammaan iyo gacmo furan ku siiyo duco kugu gamaamuda gimbood aan dhammaan iyo geesiya ku cura gabadh geesiya ku cura gabadh aniguna gadeediyo waxaan helay gayaankay guulaan ka sugaya waa marinayna taas aad u tirisay ugu dambayntii waxaad jeclaan lahaa kanaad ka tiri hadaa masalaan mafariida aad baad umahadsan maxamed ugu horeyn waxaan u mahadnaqanaa ilaahay inoo suurageliyey kulankan xiisaha badan aan uga qabsoomay magaalo ka mid a magaalooyinkan aad ugu jeclahay kaxmed ahaan magaalada burco gobolka togdheer iyo hotel nasteexo oo ka mid a isna hotelada uga caalamsan gobolka togdheer aad baan ugu faraxsanahay runtii kulanka ilaahayna ugu mahadnaqanaa sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa maxamed oo adagii barnaamijka ee qaadaya mahadda ilaahay kadib adaan ku celinayaa mahad madaxda tv ga erial iyo shaqaalihiisana aad baan ugu mahad celinayaa salaamna u dirayaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa halkana kana salaamayaa dhammaan waalidiintay intii nool waa salaamayaa waana u ducaynayaa intii dhimatana ilahay ma baryaya inuu jannada ka waraabiyo waxaan jeclahay inaan laba shaksi oo aada igu qaaliya halkan uga mahad celiyo waa cali saciid maxamed cali xayaato oo saaxiibo qaaliya nahay isklaasna arday aan nahay iyo arday la yihahdo isna cabdiqaadir maxamed maxamuud maareeya aadaad mahadsantahay waa tahay daawadayaal barnaamijkii fagaaraha fanka iyo suugaanta oo aad kala socoteen telefishinka ariel gaar ahaana xarunta magaalada burco intaasi ayaa kusoo gabagabayna barnaamijkan waxaa ku howlanaa duubistiisa iyo soo gudbintiisa injineer ayaan la calaaliya iyo sidoo kale jundi guud ahaan cid kastoo ka qayb qaatay barnaamijka waa u mahadnaqaynaa sidoo kale abwaanka barnaamijka inoogu martida ahaa isagana waa u mahadnaqaynaa tan iyo tan barnaamij kan lamida sugimi doono guud ahaanba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu